dadka kale ee martida ay ka soo qayb gashay ardaydii gudatay waajibaadkoodii iyo dhammaan cidii ka qayb qaadatay oo dhanba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada waxaan jeclayn inay xafladdu intan in ka badan sii qaadato oo hadallada waan sii macaansanaynay aada soo jeedinaysaan cid waliba, balse culamadu ma aha dee berigii hore inagu waxaa la dhiibay culamo aan xafiis saacada lagu xirayo oo lagu furayo una ka dambaynina culamada saacadihii xafiisyada laga qaadanay. Beryahan dambe waxaa soo baxay in jigjiyo kolkii la joogo axadda iyo sabtida uu hawlaha lagu hagaajiyo oo waa maalmaha ay xiran yihiin xafiisyadu, laakiin inagu waxaynu ku hagaajinay itnayntii oo maalintay ugu badnayd saxmaddu oo inta sabti iyo axad laga soo baxay xafiisyadii oo dhani ay wada mashquulka yihiin baynu ku hagaajisanayo. Intaasi waa dhanqariya, way naga raalli noqonayaan culamadu, waa naga raalli noqonaysaan wixii la dhaafayna ilaahay bay noo dhammaystiri. Haddana inteena kale waynu fadhiceynaayo, laakiin culamadu waxay codsadeen inaynu sii dayno iyaga. Inteena kale haddaynu xatraynana waan heli karaayo inaga waqtiga nagama xirmayo, laakiin culamada waaweyn jazaahum allahu khayran aada bay noo ixtiraameen, waqti badan bay ina siiyeen. Waa rag wada nin waliba dee keligii ina ibraahima kaana ummatan buu ilaahay yidhi, nin waliba keligii buu ummad ahaa. Sheekh Cabdulfatah isagaa taabtay ah dee wuxuu kamid ahaa mashaayikhda nabiga annaga oo yaryar kutubta noo bilaabay. Hadda kutubta meesha ku qoran kawaakibu dunuya kamid ah, isagaa aniga iyuu sheekh ahaayo cidii aqriyay buu kamid ahaa. Beryahan dambe waxaa soo baxay inaan sheekhyahaaga la sheeginba hoosta uu laga nuugo oo inta ajalada la helayba intaad hoosta uu ka nuugto ood ku sheekh noqoto maadamaleynaynba sheekhadalbaa sheekhii ahaa. Balse waxaan umalay inay baraka yari un tahay haddaad tidhaahdo sheekhadalbaa sheekhii ahaa, nisbatu lfaa'idati ilaa mufiidihaa, faa'iidada aada heshay ciddii kuu faa'iidaysay kolkaad u tiiriso cilmiga barakadiisuu kolkaasay kuu xasinaysaa. Isaga iyo culamadii waxay noo faa'iidaysay, dhammaan raggan oo mashaayikhdii sideedabana dadku waa isku wada xidhan yihiin oo meelaadan ka dhowraynin bay sheekhnimadu kaagaga imanaysaa. Haddaadan sheekha si toosaba u horfadhiisani ku isagii hor fadhiistaybaad la kulmaysaayo, wadigiisii baad meel kale ka soo dhagaysay, cajaa'ib baad kala kulmaysaayo. Culamadii waxaa dee lagu xisaabtami jira adoo meel iska socda cod shanqadiisuu kuu soo baxday ood maqashay, ninkii codkaa ku hadlaya mashaayikhdaadaa lagu dari jiray, adiguna aadan soo bedelinna meeshii. Laakiin hadda waa kaa aan leenahay waxay noqotay isbedelku waxyaalaha jiri ah, ilaahay iyadana raalli ha ka noqdo. Jazallaahu bilkhayraati anaa a'imatan lanayna qalin qur'aana wakii sheekhu loo aqriya cadba wasalsala, ilaahay a'imadii inagu soo dabaashay ee heerkan ina soo gaarsiisay ilaahay khayr ha ku jazeeyo, ilaahay khayr ha ku jazeeyo. Inta inoo noolna allah inoo xafido, intii dhimatayna allah ha naxariisto. Sheekh Cabdiraxmaan ibnu khaliif tafsiirka isagaa intiisa badan aniga iyo aqriyey suuratu ancaam laga bilaabo ilaa dhammaadka. Sheekh Munir baa markii hore noo bilaabay suuratu lmaa'ide, markuu dhameeyey buu naga soo tegey. Markaasuu deedna Sheekh Cabdiraxmaan suuratu lancaam ka bilaabay. Waxaa la taabanayay hadda ragga yaryar maxaa wax loogu bilaabay, isagaa manhajkaa isticmaali jiray Sheekh Cabdiraxmaan, meelo badan uu ibtido ka bilaabay buu ka isticmaali jiray. Kolkii la yidhaahdo ragga maxaad ugu bilowday, wuxuu odhan jiray ilaahay adduunka oo dhan wada mubtadi ah qur-aanun buu u bilaabay. Bal horta ajnabiga ha loo aqriyo miyuu ilaahay odhan. Marka waan aragnaa dee hadda faa'iidadeedii oo muddada halka sano ah
gacanta ku hayna ragga ee deeqaabka uu qabayna waxaan maleeyaa culimada oo miisaan iyo qiimeynaya ilaahay hayna dhammaystiro culimada dhimdhimatay allahuma xariisto kuwa noolnoola allahaynoo xafido kulli waa sadaqa jaariya oo shaqsi kasta oo faa'iido beeray isagaa faa'iidada u aariyo إذا ما تبنى آدم انقطع عمله إلا من ثلاث سبب جارية أو علم ينتفع به أو ورد صالح يدعو له ولو رأيت أتكب بارا كرتو إلى هاي هاي ما بارا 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 جنة الله هاي ما بارا علم هذا سيد دين إلا لكن إنه وين تبنى وحتى علم هذا ما البال الديار اللي لا يرفع يستوى الله ولا استوى ويكأذر دارتين وحيد آمن هوله aniga oo waan sii daynaynaa ugu cudur daaraya haddana yaana waqtiga ka sii qaadanayna waad naga raali noqonaysaan sheekhiyow waana u ducaynaysaan markas kale waa sidaa la sheegay inuu dhulkiisa iyo dhismihiisaba inaan laga qayb qaato oo inta meesha fadhida iyo intuu codku gaadhaba caalamulislaami ciduu doonay ilaahay soo dirayaay in laga qayb qaato culimadii way noo joogaan qaybo laakiin qaybaha degdeg ayaanu sii daynaynaa. Kitaabkana waxaa la yidhaha la ijaazeeyey inkastoo de mashaayikhdii laga waaweyn de sheekh loo dhiibaday loo ijaazeeyey kitaabka hadda labadan aayadoodan dhammaynay suuratul israa bay ahay marka dadka waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa ku dhacdo kitaabkii ma dhammaanina maxaa leelaya kitaabkaa dhammaaday kitaabka markii hore suuratul kahfi baan ka bilownay annaga oo eegayna ardada deedna suuratul kahfi markaan ka bilownay buu dhammaaday 15 hoose haddana dushan ka soo saaray oo 15 sare dhammaaday sidaasuu ku dhammaystiran yahay intii dhamaysatay ee dhammaysatay iyo intii kale ee aan dhammaysanin ba dad badan baan dhammaysanin oo qaybo qaybo ka dhagaystay waan u ijaazeynay kitaabka tafsiirka intaas waxaa jirtay maadaama uu sheekhi fasaxay yidhi adigu wad annagoo ku tasarufayaay intii soo xaadirtay oo dhan waana sii ijaazeeyay aniguna jaasad sheekh ayo taybi waa isku wada jira yaran baa ijaazeeyay allah ay noo barakeeyo ami sheekh hadda waa idin sii daynay.